mar haddii ilaahay uurkeena iimaan geliyey waa inaynu xoogga saarnaa sidaynu u qaban lahayn camal wanaagsan. camalkana ma aha waxa gacmaha un laga qabto, waxa addimadeennu ay qabtaan, bal camalku waa af iyo addinba aqwaasha iyo afcaasha. waa inaynu hagaajinaa, saalixaynu ka yeelaa si aynu ugu noolaano daa'iman farxad, dareen farxadeed iyo deganaansho joogto ah. waana sacaadada runtii ay madarasadu ka hadlayso, yaa habeen walba ay ka hadasho weeyaan. teeda kale, iimaanka ilaahay uurka inoo geliyey faa'iidadiisana aan ku celiyo mar kale waxa weeyaan qalbiga ilaahay kugu waasicinaya. marka qalbiga ilaahay kuu fidiyo oo uu kuu waasiciyo, waxaad u dulqaadanaysaa wax walba. wax walbo xag alle kaaga yimaado imtixaan ah oo balaayo ah, qadaa'u walqadar ay keeneen, qadaha iyo qadarku uu keenay, iyo wax walbo insaanka kaaga yimaada intuba oo xumaan ah weeyaan, waad u dulqaadanaysaa, weligaa farxad baad ku noolaanaysaa. waxaa marka cagsigeeda ah qofka ilaahay iimaanka aanu uurka u gelinin, qofka iimaanka yar ama iimaanba aanan lahayn, ka durkay islaamka, ka fogaaday islaamka iyo barashadiisa iyo dhaqankiisa, ilaahay waa ku uu dhahayo waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. qofka ka fogaada dikrigayga oo ka jeestee ka taga wuxuu ku noolaanayaa nolol adag, nolol ciriiri ah ayuu ku noolaanayaa. ya in badan oo dadkeenna ah maanta waad aragtaa calaacalkooda waad maqashaa, bal xaaladooda waad aragtaan, xaaladoodan madow, xaaladoodan adag, xaaladoodan cakiran, yaa wareerkan iyo walaaca, xusniga iyo murugta, yaa ay ku nool yihiin iyagii ubadkooda. markaad u kuura gashid oo aad la sheekaysatid, waxaad ogaanaysaa in ay totali ka jeesteen dikriga ilaahay, in uurkooda iyo guryahooda, yaa in maarata noloshooda oo dhan qur-aanka iyo axaadiista tacaalimta diinta inay ka maran tahay, inay ka fog tahay ayaad arkaysaa. marka meesha waxaa xaqiiqo ku noqonaya oo ku dhaboobaya qowlka ilaahay fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah. marka walaalayaal, camalka wanaagsan dhallinyaroy, nolosheenna ha hagaagto, teenna adduunye middeenna aakhire aynu aad iyo aad ugu dadaalo camalka wanaagsan. ilaahayna waa ka subxaanahu watacaala uu ina leeyahay waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wa aamanuu bimaa nuzila calaa muxammadin wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. allaahu akbar. suuratu muxammed. kuwa laga helay iimaanka ee haddana sameeyey acmaasha waa wanaagsan, misena rumeeyey waxa lagu soo dejiyey muxammed sallallahu calayhi wasallam oo ah waxyiga qur-aanka iyo sunnadiisa intuba, ilaa sunnadana waa lagu soo dejiyey, ilaahay baa soo dejiyey sunnada, rasuulkana waa uun uu ku dhawaaqay. marka intaa rumeeyey iyadoo weliba xaq ay tahay, xaq kale aanu jirin ilaa waxa rasuulka lagu soo dejiyo qur-aanka maahane, xaq kaloo adduunka jira ma lehe, iyadoo ay xaq tahay, kuwa kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum, kuwa waxaanu u dhaafaynaa sayi'aadkoodii oo dhan, wixii xumaa oo ay samayn jireen, wixii ibliisku uu ku sibqiyey, wixii ibliis uurkooda uu ku tuuray, acmaashii xumeyd oo dhan waanu ka dhaafaynaa, waanu ka tirtireynaa, bimacnaa dembigoodaanu dhaafaynaa. markaa kadib, marka aad fududaatid, nadiif aad noqotid, uurka ilaahay uu kuu dhaqo, bal daahiran wa baatinan ilaahay uu kuu dhaqo, yaa nin hufan aad noqotid, wa aslaxa baalahum, markaa kadib xaalkoodaanu hagaajinaynaa. laa ilaaha ila allah. yaa war xaalkeen in la hagaajiya allah maxaanu u baahi qabnaa? ma wax inooga baahi badan baa jir in ilaahay xaalkeennu hagaajiyo? war waxaan aanu hagaajin la'nahay? yaa ilaahay haynoo hagaajiye, ha laynaga helo iimaan iyo camal saalixa ha laynaga helo. walaalayaal, nolosheenna waxaan kaloo rabnaa dhallinyaro in ay degto ayaan rabnaa,
نوشينا حسلوني أيان أوربنا حدان حنون صنع حسلوني إذا جنان شان دونينا حدان في يومنا هيسد سان دونينا مر كانوا شقذا ربنا وحنو ربنا إذا جنان شو أيان دونينا يا إن أينا كم رجن شقلان أيان ربنا أو إله شق ينفض ذي بل إن عن جور كنا أينا كم رجن أو أن دجنانو حسلوني أنو كهلو جريه هنا إن أنو كهلو بنان كنا إنو كهلو حبيني مال إن إنو حسلوني هلنا أبار إيار عل ينبت إنتو بدجنا شانو دونينا ورمر والب إنت إنو جون أدون كان وحنو ربنا نقول دجن أيان ربنا فرحت أيان ربنا حق ee laga hela ek wa ka alle hadana markale dhahayo man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah subhanallah subhanallah wardinteenu dhalin yaro macaan badana war islaamkeenu macaan badana war ilaahay no roona ya qofki amal wanaagsan sameeyah رجئي دمر كو دونها أهادي أو مؤمن أه إيمان أهريي وحانو كنو ليسينينا الدون كان نولول وناكسن فلا نحيينه حياة طيبة نولول وناكسن وحانا حيانو إلهي أغو إلهي سبحانه وحالكين يقاني وحانورون يقاني حدي أرهي كورما وحانو إذن كنو ليسينينا نولول طيبة أه يا او اكتي اذا طيب كا وح الهي اكتي سطيب كا انك اكتي نوام طيب يا وح لهلي كرمها نقول شو انا سوى نقول الهي وكرى لي هي ونقول رضا الهي اي كجرته ونقول رحمه اي كجرته ونقول وح والبالغ هلي ويا ورسوت الان ربنا معه نولشا طيبة ده ما لقيها لا أوروبا إيه أمريكا ما لقيها لا أستراليا إيه كندا ما لقيها لا إذن كإذا لاحظ لا يا غربها كنول يا غير قلبتك كنول ما هي ستان نولشا يا إذن كنا أترالي كتين إذن قنع سي إلهين أوراليك كيهاي نولشا بكون نوشين نولول نوع عصوة يا نولشا أولاد دين أورالي مكتين نولشا حاسس كين أورالي مكتين بل نولشين الشقو أورالي مكتين نولوشينا الدنيا سيدا يذبه قد أهان رالي مكتهين ميا ميا والله إنا نجرين قفله كار نولوشي ذا ونولوشي أن ربي يا والله إنا نجرين مجرت مجرت يا مجرت ويريحي وحل إلابو وحقه كرا نولوشان واتي أن ربي أو إلهي أو أسطري إلهي إذيل كينا هين أسطرو إلهي وحن كبري يا إذيل كين إنو نقنو ليسيو نولوشا طيب ضاء إلهي أشيكي لكن فرحص أي نقاذنو شردق أي نكبحنو من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة يا شردق أه إيمان يعمل صالحة أيا لو شردي نولو شاوان أكسن وحكو شردنا ينوى إلهي إن الله لا يخلف الميعاد بلان تمرنا بمقو بيالو إلهي وحو بلان قادو ووفيا يا أينو أينو بلان تكفى إذيسن شردك أينو كفى إذيسن أوكزيون لذا أوكزيون أوكيشن واي وكزيون كسان كفا إذي سنو يا أنو كفا إذي سنو أوفر إلهي نسينا يوييه وعمل كصالحان وحوهين مسيئها لبشي أمبادها جاي جنسا لأن يارو آد إيد ديجيسا ديجيهين الدلولية ولابت إيفورا عمل كصالحة وأن لبشي أمبالغا ربا أفكاغا يا وحكا صوبحي إي أقوال هذلا إن آدها جاي جسد أجر نوات كهي ليسا جركاغا اي جوارح ذادنا ان اد وحفي عن كقبتد او الهي رالك ياهي او ادنا كفوغاتد وحا عار الهي كينية وان انتا وحا ادقبنا يسد وحا صحها النقضانا او سنو وافقسن يا خالص قلبي وناكسن كقبو او الهي رالك ياهي الهي كلي او خلص سو مقرن تاذك الولا ليال الدون كان اداركي سيدي علاد دا اح الدون كان لك الإردوبي لك التقي قف والباك كالئي ولالك ومرصات كإردوفيس كأوجره يا الدون كان دي حماتي دي بضتي
adduunka xasadkii iyo qilkii iyo qurunkii iyo maarta urxumadii ay badatay iyo karaahiyadii iyo nacaybkii yaa ay badatay. waxaad u baahan tahay waa ammaan, amni iyo ammaan baad u baahan tahay noloshaada, inaad ku noolaatid amni iyo ammaan, inaad si nabada ku seexatid, si nabada ku soo kacdid, si nabada ku socotid, si nabada ku soo galbatid ayaad u baahan tahay. bal adigoo qura maaha, adiga iyo ehelkaaga markaad dhex joogtid iyo markaad ka maqan tahayba, daa'iman xaaladaada waa inay noqotaa nolosha aad ku nooshahay ay ahaataa dareen farxadeed iyo degganaansho joogto ah. yah seed ku helaysaa, waxaad ku helaysaa waa camalka saalixa iyo iimaanka. ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka uu dhahayo alladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum lamn wahum muhtaduun. kuwa allihii nebi rumeeyey oo iimaanka laga helay oo iimaankooda weliba uu yahay saafi uu yahay, wax dulmi ah aanan ku hallaynin, wax dulmi ah aanan dhex gelinin. oo dulmigu waa shirkiye, shirki oo dhan ka fogeeyey, iimaankoodu saafi yahay, khaalis yahay, ilaahay u khallisay. kuwa ayaa ammaan la siinaya oo uu ilaahay nabadgelinayaa. waa intee? waa adduun. adduunka inta la joogo ilaahay wuu nabad yeelaya, wax walbo xunu ilaahay ka ilaalinayaa. eeg, lahum lamn, har iyo habeen col iyo nabad, aaran iyo abaar, yaa baadihi iyo beled, habeen iyo maalin, mar walba wuu nabadgelinayaa, subax iyo galab wuu nabadgelinayaa ilaah. nabad bay ku noolaanayaan. war xaalkeenna oo dhan in aynu ku noolaano nabadda iyo amniga iyo ammaanka, yaa war maxaa, waa waxaynu u ordayno, waa waxaynu u baahannahay, sababma yaa iyo xaggee laga helaa? waxaa laga helaa waa iimaanka iyo camalka saalixa ah. war xaggeennu ka raadinaa amniga annaga haddaan nahay muslimiin, haddaanu nahay ma aha soomaaliyo keliya, bal muslimiin haddaynu nahay, yaa ideylkeen keenna madow iyo keenna cad, xaggeennu ka raadinaa? xaggeennu ka raadinaa amniga? waxaynu ka raadinaa waa bari iyo galbeed ayaanu ka raadinaa. wallaahi ilaahay inaanu bari iyo galbeed amnigeenna iyo ammaankeenna iyo nabaddeenna iyo nolosheenna iyo farxaddeenna sacaadadeenna inaanu gelinin, inaanu inoo dhigin, bal yaa waa waddo khalad ahe ka soo noqda. ilaahay wuxuu geliyey diinta, ayuu geliyey islaamka, ayuu geliyey islaamkana UN nooma haysay ogaada. diinta farxadda ilaahay uu inoo geliyey, sacaadada amniga ammaanka uu inoo geliyey, oo iimaanka camalka wanaagsan ah UN ilaahay nooguma dhiibin, bal bini aadin oo dhan laguguma dhiibin. yaa ku haya allah subxaanahu wa tacaala, meeshii uu geliyeyna waa ka uurkaagu yeelay. faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. laabtaa lagu geliyey, yaa war jannadaada laabtaad ku sidataa? amniga iyo ammaanka iyada ka raadi, qalbigaaga ka raadi. baarbaar oo dhaqan ayaa la rabaay diintan aynu ku dhaqanno, iimaankeena aynu ku dhaqanno, jawaarixdii afka aynu kaga dhaqanno. war xaalkeenna maxaa sidaa u kharibay? yaa innagoo ilaahay islaam ina siiyey, yaa war aynu dib isu weydiinno, yaa xaalkeenna waxaa sidaan u halleeyey, xaalkeenna waxaa sidaan u kharibay. waa maxay nacaybkan iyo irdhowgan iyo kala taggan, yaa iyo karaahiyadan waa maxay? war waa maxay mugdiga aynu dhex fadhinno waa maxay? yaa waxaad moodaa inaanu ku noollahay oo aanu noollahay waqtigii jaahiliyada islaamka hortii, intaanu ilaahay nuurkan yaa adduunka keenin oo aanu nolosha insaanka uusan ku ifinin. yaa war xaalkeenna maxaa sidaan yeelay? war aynu qabsanna xariga ilaah, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. هكذا تجينا حرق إلهي سوى جرى أقبصد أيا للي وحرق إلهي أين وضا قبصن وردين تان أين وضا قبصن وردين تان وين ولا ليسي دين تان حمانتي أو دم بين نغفو غيسي وناغو دم بين أوكين تي دين تان نور أو دم بين أوكين تي دين تان نلوشيني وين نوريسي قريهيني وين نوريسي بل نللكيني وين نوريسي
nolosheena dunida tan aakhiray nuurisay war nolosha diintan aynu qabsanno oo diintan aynu ku midowno oo diintan aynu ku walaalowno wallahi diintan waa diintii nabadda waa diintii walaaltinimada waa diintii horumarka waa diintii farxadda waa diintii jacaylka diintan ya diin loo dhigaa malaha إن الدين عند الله الإسلام دين إلهي أكتي وحاء دين أه دين تن إسلامك تنم بو إلهي رالكي هي ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين إلهي كأقبل ما يقول قفك دين تن دين آن أهين دين كرادية لقني أخلاق كرادية كديش كرادية إلهي كأقبل ما يقول مالك آخرا وخسارية يا وخسارية لن يردين الدين تؤصو نقضة وردين تؤصو نقضة أو نقنك أصو نقضة أو أخلاق ذي أصو نقضة والإلهي وحونا فري أينو يلو وحونا قريبا ينا أينو كهرنو dhalin yaro taa waxay ahayd iimaanka iyo amalka saalixaa midda labaad ee la doonayo in aynu diirada saarno fiirada gaarka aynu u yeelano waa as-salaah as-salaah saacadada labaad waa tan farxadda labaad waa tan salaada salaada aynu ka tagnay in badan oo dhalinyaradeena ah ay ka tageen bal ay fududaysteen بل قارنا أيام بأقون نو شوضر دن بماركتاي آني كجري سلاد سلاد ولا ليال وا ركنيغا اوغو حرية اي عمليغا اه من أركان الإسلام ركنيغا كوا دي إسلام وكو تاقنا يا أيانو كتاقنا او آنو قدال كتورني ولا ليال اوغادا سلاد دن واشيغا كلية اي إلهي إنو غسو دجي من فوق سبع سماوات ee rasuulka loo soo dhiibay sallallahu alayhi wa sallam inta kale oo faraa'il ah oo waajibaad oo acmaal ah isagoo jooga adduunkan ayaa ilaahay ku faradeeyay rasuulka sallallahu alayhi oo ku soo dejiyay laakiin salaada markii la rabay in la soo dejiyo lagu faradeeyo waa la kixiyay xabiibka sallallahu alayhi na keenay ayaa la yiri labadii malak ee u qaalisana una qiimi badnaa malaa'igaha ilaahay oo u sareeyay ayaa loo soo diray daabud baa loo soo diray la yiraahdo buraaq waxaa la geeyay min fawqi sab'i samaawaat yaa ilaahay baa si toos ah ugu soo dhiibay salaada markii uu soo laabtay isagoo hadiyada qaaligaasida waxaa laga yeelay marka acmaasha insaanka uu qabanayo midda u qaalisan ayaa laga yeelay waa nuur waa caafimaad waa qurratu cayn waa qabow yaa wax walbo xumaan ahna way baabi'isaa acmaasha oo dhan iyadaa hagaajisa salaada maalinka aakhira marka la tago intaa adduunkay ahayd maalinka aakhira marka la taga camal insaanku qabtay malaha oo ka horeeya salaada salaada ugu horeysa wax insaanka loo xisaabiyo marka la xisaabiyo hadday hagaagto salaada oo tii ilaahay raali gelinaysay ay noqoto oo ilaahay raali geliso waxa ka dambeeya oo dhanna way hagaagayaan ha ka shakinin marnaba soonkaagii iyo sadaqadaadii iyo xajkaagii baarinimadaadii wixii kale ee ka dambeeya oo dhan way hagaagayaan hadday iyada hagaagi weyd oo ay hallowdo oo la soo celiyo oo wiishku ku qayliyo khalaas acmaashaada kalena ha filin inay ku badbaadiyaan ma hagaagayaan camal hagaagaya malaha ilaa ay salaadu hagaagto markaasaanu salaadii asalka ahayd salaadii ugu sarreysay wax walba waanu dayacnay war xaggee dhalinyaradeena iyo salaada maanta xaggee kala joogaan way ku soo wacayaan waxay ku leeyihiin waan shaqaynaa ama waxbaan akhrisanaa jaamacadaanu dhigannaa laakiin waqti uma heli karna salaada ma isku darnaa salaada ma isku darnaa salaada duhurkii casarkii ma isu geynaa ama ma isu geynaa maqribkii cishihii ma isu geynaa qaar baa ku dhahaya salaadahoo dhan waqtigaygu waa yar yahay adduunyaan ku mashquulsanahay ma isu geeyaa shanta waqti oo marka aan soo rawaxo oo habeenkii guriga aan imaada ma wada tukan karaa shantiiba hal mar ma samayn karaa heerkaasaan joognaa eega ilaah baan ku dhaariyay markaasaa waxaa laga yaabaa haddana mid wadaad xume ah yaa kitaab gaablow ah inuu maaragtaayey inta la weydiiyo inuu u baneeyaa laga yaabaa
oo uu yiraahdo haddii aan lagu ogolayn in aad tukatid, aadan ku tukan karin iskuulka, aadan ku tukan karin isbitaalka, aadan ku tukan karin meesha aad ka shaqaysid ama aad wax ku baratid, haddii waqtigaagu ciriiri yahay, haddii waa haddii shaydaan oo aan dhammaanaynin weeyaan. Laga yaabay in qaar badan sidaa loo fatwoodo, yaa in badan oo dadkeenna ah salaada uma yaqaanaan, waqti uma yaqaanaan. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban, maxaa ku xiga mawquutan, waa farad, ilaahay ku farad yeelay salaada insaanka oo la waqtiyeeyey. Salaad waqti la'aan la tukan kara malaha. Haddii laysu geynayana sida laysugu geynaya, yaa iyo sida laysugu darayo iyo sida loo kala horumarinayo, loo kala dibdhigayo, ilaahay wuu inoo sheegay wixii intaa ka baxsan, inta kitaabku inoo sheegay wax ka baxsan. Yaa dhalinyaroy, insaan idiin banayn kartaa malaha, sheekh idiin banayn karaa malaha, culimada rabbaaniyiinta ma banaynayaan, mana ogola sida iyada ah. Ka hara oo ka hara dhalinyaroy, wadaad xumaha ka hara, kitaab gaablowga ka hara, yaanu adduunkiina iyo aakhiradiina halaynina. Mideeda kale, rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam mar walbo uu dareemo murug uu dareemo oo uu farxad waayo, haddii arrin un uu murjiyo, waxa ugu horeeya ee uu ku degdegi jiray oo uu farxadda iyo xalka uu ka raadin jiray waxay ahayd salaadda, ayay ahayd. Allahu akbar. Kana sallallahu alayhi wa sallam idha hazabahu amr fazaahu ila salaah. Haddii arrin un uu murjiyo, rasuulka sallallahu alayhi wa sallam wuxuu ku ordi jiray oo uu ku argagixi jiray waa salaadda. Salaaddu markiiba u qalab qaadan jiray. Maxaa wacay waa ka uu dhahayo sallallahu alayhi wa sallam, wajucilat quratu caynii fi salaah. Waxa aan ku degayo oo aan ku qaboobayo, noloshaydu ay ku wanaagsanaanayso, farxad aan ku helayo waa salaada. Salaada ilaahay ka yeelay. Waa ka uu dhahayo marka uu tukanayo oo uu u dhaqaaqayo salaada quratu caynka ah, salaada daawada ah, salaada farxadda ah, salaada rukniga ugu horeeya islaamka ah. Yaa markuu u dhaqaaqayo oo uu doonayo in uu guto, waa ka Bilaal uu ku dhahayo arixnaa biha yaa Bilaal, arixnaa bisalaati yaa Bilaal. Yacni noogu raaxee, noo adin, noo aqin. Yaa safafka maaragtaayay toosiya, yaa safafka isleekaysiiyo toosiya. Allahu akbar. Markaasaa Allahu akbar markuu dhaho rasuulka sallallahu calayhi wasallam, farxad oo dhan baa uurkiisa ku soo ururaysa oo noloshiisa galaysa. Markaasuu qaboobayaa, markaasaa wax walba way xallismaayaan. Allahu akbar. Mar kalena waa ka ilaahay uu dhahayo wastaciinuu bisabri wasalaax wainnaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Warxaalkiina oo dhan, adduunkiina oo dhan, hawlihiina oo dhan, yaa u kaalmaysta salaada iyo sabirka u kaalmaysta. Way ku adag tahay, ilaa dadka khaashiciinta maahane, qof walba uma fududa arrinka isaga ah. Mar kalena ilaahay waa ka uu dhahayo yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaah ina allaha maca asaabiriin. Kaalmaysta dadka iimaanka laga helow, iimaanka dadka laga helow, kaalmaysta salaad iyo sabir kaalmaysta. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabra, ayuu jecel yahay. Walaalayaal, aynu kaalmaysanno, waynu sii wadi doonaa xalaqada hadduu ilaahay yiraahdo, waynu sii kamili doonaa waxyaabaha aan doonayna in aanu tarkiiska saarno, inaan diiradda saarno, oo aan dul istaagno, si nolosheenna farxad ay u yeelato, si nolosheenna ay deganaansho u yeelato, si aan ugu degno noloshaan adduunyo, si aan ugu noolaano farxad daa'im ah. Yaa si aan ugu noolaane waan sii dhammaystiri doonaaye. Caawa dhalinyaro, yaynaan ilaawin waxaynu qaadannay iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo salaada ayaynu qaadanin, in ay ka mid yihiin waxyaabaha nolosheena gelinaya farxadda, noo keenaya deganaanshaha,
waxyaabaha haddaynu qabanno oo aanu xoogga saarno nolosheenna aanu gelinno nolosheenna u keenaya yaa dareenka farxadeed iyo deganaanshaha joogta